السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل انت وعن داود يا شين قيمها قايا قدر انت يا شرفتها انت بنا قمضنا هو مركلة ايو برنامج كني موضوع مانتا ساعدها ان اوكالي هوا ده ان كل مترنا اذا كو ولي بنا وقبرتي ان انو اديسو قد بنو موضوعيو مركاسي اما با سبتشيو اهد وحيسو بدن حاساسية اد كهلي دونتان عاونا وحا انو كهدلي دونو وحا ان لتشوكتا و انو قادر ديگي دونتا ونس و تيشرت و هنكوري هل لمسه كوفيكرا و هضم حمد علي اي عاوى استودي ها انو غلصوغن كهالي دونتا و هيا بعض اوفر بدن انا و مركزي قادا ديجيتونا ارين عاد و حساسيا سيدا عاد كاركسان شاشتا و هاويان الى انت عروتا يولي بى جدنين كبر مكهوري ان كسور دويو او هضا يونيفرسال تي في ما هاد سند ولا المعاني ان Thank you, everybody. Awa, I'm very honored. Wallahi, awina lagu soo casimay halkan. So and waliba iga raali noqda because English is Somali baan isku daraya because shaqada maalin kasta English ba ku hadlaya 24/7 English ba ku hadla. But thank you walaal macaan. Ee waxa wala ana kulayba u turjumi doona. Iyo dadkeenu inta badan ba ay iska yaqaanaan ba English ka bu ogtahay. Wasku qasna. Yeah. aad iyo aad waxay noo noqotay normal inaan English iyo Soomaali mar walba aan isku qasno laakiin ana hore idin ku taabtay mowduuca ah waan ka hadli doono balse intaanan u gudagelin aan ku soo dhaweeyo programkeena caawa waxa sponsor inoo sameeyay waa The Mirshi Curtains oo markaasi idin ku tala galay amaba idin haya daahyo kala duwan oo cajiib ah oo aad ka heli doontaan daawashaan magaalada London gaar ahaan dhinaca bariga ee Walthamstow iyo dhinaca waqooyiga Edmonton looga furay dukaan قابل سندنا عدلاهية دا كلا دوانو اه دوكان كا لغو مغا عابا دميرت كارتنس او اساقو اه دوكان تركيا وعي اهلا داهية دي كلا دوانا او كلا نوعا او كلا هيرا او كلا مدبا وعالوغو تلقى لي قولالك واوين قولالك يرير يوليب قولالك عرور تدامان داهية دا حق درشدها اي دربيغ او ادل انتا سي واحا دير ان شركة دا اي دوكان مدو اغو تلقى لين داتكا ان غريوهو دا اي عبير ايان سي بلاشا سي بلاشا لغو كينيو اسلامركا سينا سي لعقل آنا داهية دا لغو حريو قولالك اي درشدها اي ميل والبابا waxa intaasii dheer in daawadayaasha Universal TV si gaar ah u leeyihiin 30% marka ay tagaan dukaankaasi daahiyada ee Turkiga yaan la moogaan wixii faafayna shaashada man kay ruuxda ruuxleynayo ruuxda tabto warax in waatay sida markaasii acta idin ku qaadaan dhigayba daawadayaasha Universal TV ee ku dhaqan Ingiriiska waxay leeyihiin 10% off horogaan aad leenahay xaafada waxay ku yaalaan waa Walthamstow iyo waliba Edmonton hadda inta information ka badan aad u baahan tahay in la soco inta uu waliba programku uu socdo aan dib ugu soo noqono programkeena caawa sida aan afka ku dhuftay de waxa inala joogta waa hooda oo iyadu waliba u dagaalanta human rights ka caawana waxyaabo badan oo idin ka maqna oo aydinaan ogeyn kulliiba idin jilcin doonta bal aan horta ku bilaabo hodo in hore waxa soo ahaan jirtay nees laakiin imika waxaad ku shaqeysaa in waa teacher baad tahay arurta la shaqeysaa in dhinacyo badan marka aad teacherka aad tahay in shaqadaad way soo galeysaa in markaad waxbarashada ka reebto ilaalinta arurta ayaa markaasi kamida marka maxay tahay mas'uuliyadda ugu weyn ee as a teacher ahaan ka saaran arurta adiga marka hore sa waxa weeye ciyaalka markaad eegto because as a teacher especially waxaan ka hadlaynaa primary school markaysa so primary school ciyaalku iyagu iyo baby imanayaan you know they start from reception and all the way to year 6 which is in I think were covid 20 yeah till 11 yeah till 11 and the secondary school could start taking so it starts from there so for us ma aha teaching hande like English and maths and science and geography tasun maha because safeguarding marka ku hadlayno safeguarding is bigger it is wax weyn weya because safeguarding ilmaha hadu yimaado iskuulka oo dharkiisu uska yahay maalin kasta so marka hore waa caadi because sometimes you know qofku wuu cararayaa qofki shaqo ba haysto wax kasta dhici kara because ma ogid qof kasta hooyo gurigi waxa dhacay moogtahay so anagu maxaanu eegina waxbarashada marka laga dhaqa dhaqo de ilmahan si u labisan yahay dharkiisu ma nadiif ba ilmahan hadduu maalin kasta ii yimaado dharkiisu iyo uskaga de marka macalimiintu isla hadlayaan waxa loo nayaa ilmahan maxaa you know family meegay because dharki maxalo waxayn waayay so marka sometimes iyaku waxa jira dharki loo nadiifinaynin cunto la cunaynin qurac la soo seenin ilma ka warana sideedii barka subaxnimo iskuul keenaysid saddexdii barkaad u iimaaneysa hadaan soo quraacinin
cuntama cunayaan ilaa ay noqoto 12:00 amba 12:00 unless at lunch time somaha so that is the things iskuuladu eegaan especially in the UK inagu in bakadu eegto parent ahaan waxay kaliya ay inta badan ay ka fuuriyaan macnihi ilmaha iskuulka u dir waxbu soo baranaya laakiin dhinacan kale ee markaas iyagu macallimiintani ay ka eegayaan baran ahaan laga ma fikiro because waxa jira baran aad fara badan ama waalid fara badan oo shaqeeya in marka aan ka gaarin waxyaabo badan oo arruurtii soo diray iyagoo uniformkoodu aanu nadiif ahayn sometimesna ilmuhu u diidi karaba cuntadoo dhan iyo cunimaayo waqtiga ku xisaabtamaya dadna ilmihii ay soo diraan marka waxaad leedahay dhinacyadaasi ayay eegayaan dib isugu noqdaa ha dib isugu noqdaa because markaad iskuulka keento aan anigu waxaan ka hadlayay dadkeennu qura because maanta soomaali baynu ku hadlaynaa waynu runtan isku sheegaynaa moogtahay because waxaanu kale kuma oran lahayn haddaan iskuulka joogona dadcadaanu dadka la hadlayo so inagunba isku sheegaynaa iskuulka waxaa la keenaa ciyaalkii oo hooyada telefoonka halka lagu jiro oo ilmihii jiidaysa haye ilmihii lama sheekaysanayso lalama hadlayo ilmihii ambayada amba waa ninkii ma oranayo always waa hooyo laakiin hooyadu baa u badan markaas so is teacher ku way ku arkiya because subaxii iskuulka qofka albaabka markaad eegto markaad ilmaha gadhigayso eeg staffka meesha taagan waa head teacher and all the safeguarding team dibadda joogaan waa dadka welcome ka oranaya iskuulka so imagine hooyadu telefoonkii halkan ugu jiro oo ilmihii jiidaysa ilmihii uskaga dharkiisii la kaawaday ilmihii gaajoonaya the way eegayaan because waxay oranayaan markaa maxaa ka siya yes waanu shaqaynaa waynu sameynaa waxaan oran laakiin markaanu especially ciyaalkeena iskuulka geynayno khasab weeyaan inaynu marka hore iska dhigno the professional because ciyaalkeena qof professional aad ilmahaagii siinaysa ilmahaagii saddex ilaa sideedii barka ilaa saddexdii barkaad ka tagtay dadkanad run what do you call it you trust them somehow to look after your children so you need to make sure inaad adigu as a professional aad tahay so telefoonkaaga please gal like jeebada gasho waa 2 minutes waa 5 minutes by the time ilmahaad keentay waxaan laakiin waxaasay daawadaan so ilmahaagu haddaanu cunto soo xinay subaxii haddii dharkiisu aanu hagaagsanayn haddii maxaa la yidhahdaa homeworkiisa imtixaanadoodii wuxuudii aan laga sheekaysan waxaasoo dhan bay eegaan marka waxaa leedahay dadkan banaanka taagan ee aynu u haysano tiicharada keliya ama macalimiinta keliya ee dibadda taxanay waxaad leedahay qaar badan ayaa ku dhex jira oo dadka siraya oo eegaya waxyaabo fara badan oo aanu waalidku aanu ka fakaraynin I don't think in a sirayan sirahan maha because iyo waxay eegiyan ilmihii markuu iskuulka imanayo they want ilmihii inuu you know powerful like to learn what they waxay rabaan inay bartaan somaha laakiin son kuma siraya laakiin deha way joogan because way eegiyan ilmahan ciyaalka sida yihiin because primary school ilmihii isagu yar buu bilaabayaa year 3 year 4 year 5 year 6 every day waxaad arkaysaa the same teacher wana iskuulka wasla wada korteen so way ku garanayaan secondary was different because secondary laga yaaba maalintii inaad shan labaad shan maxal class oo kala duwan ba tagaysa five different teachers so in primary school is very maxal rada close way ogihin everything if the subject waxa u dhigaya one teacher wa ay la joogayaan sanadka oo dhan exactly and ilmahan way garanayaan markuu saddex jir ahaa ilaa imika intay 11 yihiin so haddu ilmahan xitaa isbedelo way arkayaan isbedelinta laakiin inagu maxaynu ogaan weyn hadda ciyaalkeenu isbedelaan intii iskuulku ino iman lahay oo ino oran lahaa maxaa dhacay what is going on at home we have to inaanu ka fakarno gurigeena ilmahaagu markuu isbedelo you need to sit down and we this it absolutely oo yo abu macane maxaa dhacay maxaa kaasiya maalmahan wad aamustay oo wad xalli jirtay laakiin lama sheekaysanaysid waxbaa jira so waa inaan weydiino taas absolutely waxaa jira guryaha qaar oo ay dhibaato ku furan tahay waalidka laftigiisa oo markaa uu waxyaabo badan uu waalidku ilaabayo oo uu dhibaatada faraha badan leh uu ku furan uu ilowsiin karo marka calaamadahan ugu waaweyn ay eegayaan macallimiintu waa inuu soo quraacdo inuu dharkiisu uu nadiif noqdo marka parent ahaan waxaad leedahay ilmihiina dharkiisa nadiifa waa inay iskuulka keenta whatever kugu furan bar dhibaato kasta oo ku haysata waayo hadhow toole waxaynu odhanaynaa caruurtii markii laga qaado waalidka caruurtii baa laga qaaday dhibaata imanaysa moogtahay marka waxaad leedahay intaa laydinka qaadin waxyaabahaas eega waa kiiga adigiyo idiin dhexeeya
وكاس معلمينتا وارونتا هذا that is the main key because إنك وحين كفكنا وحبرشوا وحبرشوا ومركز كلاس كقدر تشيد مركز صح مركز كلاس كده لحد كده جرتيد معلم ده دي اللي هل ديسيد سيد السمين تحسين كفكرنا بكم فكرنا the bigger picture absolutely but أنا دوينا أنا أنك قريب قلينه أنا صار نقولنا إنه هلا السلام عليكم هاي عليك السلام ورحمة أضعتك كوري أبو قاضي مقعاجة أول حليتها حسين حسين آه سوري وحسين آه طبعاً حكست وعي حركيسة ملها إيه نعطك هذا قاد يقفق حسين قاد بنكوس طلعني آمن قاد هلا يا هلا حسين فرم حركيسة هاد بنروح معي وأصحاب تروح وكم دي هاي إيه كحرن برجرام هذا تي في حركيسة أيون نجلس وحجيري صار نقايا لين حسين عندنا وكوس طلعني وأنا كوس ولا وين أنا هرجيسه وكل شيء سوري هرجيسه السلام عليكم كلجين ما يبي ولا الله يا باهي با داوني السلام عليكم اذن سلام على ادفانتد ان واحد تركيغا معنيه ايغا هلكا انا كو سي ودان برنامج كينا ها بيكوز ماركو هوري وين كو فكنا وحبرشه وحبرشه خاصه وهي وحبرشه بيكوز ايفن لوغينا شرعينا دوله يو كيغا دا اس خاصه بيكو تحاي تو ميك شو ياكو ان برتان وهي وباهين برتان لكن وين كمز تو سيف جاردين وان قصب ما هورتا لاغا ما حلتاس لكن سيف جاردين وهي ويان اي ايغيان افري سكول اتكتيد دي هاف سيف جاردين تيم magacooda sawiradoodu ay ku yaalaan iskoolka and that is why we have to make sure somalida in waliba waa ogahay walaalo life aid caadi ma aha like it's not easy you know dadkeena somali jooga waxa mooday markii halka joogna like in la iska sheefo halka maya guriga waxa ka baxnaa 9ka subaxnimo waxa 6da subaxnimo aan ma noqono sidii la tobanka so qof kasta walaalo wuu leeyahay laakiin waa balkiga saacadda ku ku fadhida hada aragto 6 o'clock in the morning aya igu fadhida every morning aan kaco ka warawalo ha waxa weeyaan waalidka markuu liba caru yar haystana ka sii dibadan laakiin in marka waxaad ii sheegtay hooday in ay eegayaan waxyaabahaas oo dhan marka su'aasha ugu horeysa marka ilmahaasi way daba galayaan dhowr jeer bi eegayaan inuu ilmahani uu nadiif ahayn inuu soo quracni marka su'aalaha markaasi ay weydiinayaan ugu horeeya ay doonayaan inay ku ogaadaan ilmahan waxa ku dhacay maxaa kamida So iskoolo way kala duwan yihiin first of all they say an school in iskoolo oranaya horta aan la hadlo horta parentka hooyay iyo aabaha aan soo gaado deeb waxa jira iskoolada qaarna waxa weeyaan adiga kulma soo sheegayaan straight away waxa la hadlayaan social service because waxa oranayaan ilmahan waa vulnerable ilmahani maalinkasta classkayga wuxuu imaadaa isagoo uskaga oo dharkiisii aanay hagaagsanayn ilmahani wuxuu imanayaa maxallada classkayga isagoo daalan oo seexanayn because waa inuu ka hadlo xitaa internet safety because internet ka ciyaalkeena game ka ciyaaraya maanta dhan ku jira tiktok and social media sidee baad sugeysaa ilmo markaa inuu caawo dhan waxan ku jiray subaxii intuu kaco uu labisto uu haddana iskuulka qabto kursiga waxay ku seexanayaan miiska معلمين توحهم ويقرأيان ويأكلين because they need to know المهن مالك استيقظ من يوابي تاير يهين المهن مالك استيقظ من يوابو دركي سوسيدن ويهاي أو لك عوضينين وابو مالك استيقظ من المهن عنط مصاعني so that is what happens لابا وشيك داس ماركيسا so we know أغنهي sometimes abuse وشرا رتا في عنا الله يسكو شيكو abuse وشرا عيالو اللي abuse كريا شرا عيالو وحد شرا محل دي own family أنا حتى عنط السينين we know أغنهي تاس لكن dadk badan kooda walaalo wa shaqo iyo time aan la haysinin laakiin waxan ka wada 5 minute bay kugu qaadanaysa as a hooyan aba as a parent ilmaha get them ready properly in school telephone kaaga jeebada gasho haga kugu jiro and school kuma ka tagto it's normal it's like me in a kuimado adigu teacher ba tahay somaha aniguna ilmaha igiban wataa Masha tagita, hi Amina, good morning. It's really nice to see you. Hi baby, I love you. See you later. Wayno hadu tole. Because ilmahagi wayna sugar sohita caring ka. Because ilmahagi school ki bika so barani and teacher ki ole, are you okay manta? Are you all right? Are you all right? Is everything? They're giving that care. Absolutely. You have to give your child that care. Yeah.
You have to show them that you love them and you care for them. أني واحد بيجي مقل عدان يمدو يلا وحنا هاي لكن دقم بين اللين هاي دقم كأنه وحوي always child بها. بس الما حاجة ما كان شو ولا لا. أيدي ما كفكرة هو يدي ما كفكرة. ولي قد مالك استحيت عمك اللي جودي ولا دوك تشري مالك استمر كيسا. حدوني سمان تفاضي. You know what? إنك ما تقعنا in as a nation أهان ماركتي culture كأنه in we don't show emotion all the time. That's the problem. وهي قاعدين على التليفون هذا أيام تبغوا نقرنا هلا السلام عليكم. عليك السلام. سردو مرعاة. ويجا قوي حسين ولا الله. هلا يا هلا حسين سردو. أتبقى السلام يا عمينا هي مركز الشريط طلع. وحنو ملايين أتبقى ليسي سلامتي هذا. أتبقى السلام يا عيدا لبغل كي يبقى الله. أتبقى سردو إن حسين. ولا البروغرام تعاوي وان وان كير حي مركم حقوق صنع. إيه نوح إن كهلينا إن عرورتها إن سيد الله إلى ليو إن يعني عاوا كهلينا. مرك أفريقيا ما خصية ولندا بو خصية. إن مل بو خصية كل عرورتها إلى لين تودا ها إن أفريقيا مل بو والد كتشوجا وبهي مرة بحصوصين إن لحصوصية المهن أدون كده أديك كهنة إنه إلى لين كهجب بهي هي حتى مرك وين هذا مسؤول دستكاوي رحته. مرنا ما كامر دمانه إلى أن سوى كل ما هاجي نسمعها. Absolutely. And حسين وارنتي زمر كله هاي سؤال وعادي because ما أنتوا safe space بينو هاي صدق وين نسويدي إنه سؤال because وين كل جين واسك وده برانا هنا وحنا نقول له يا هاي يا واحد أدي يقول له هاي is educational lesson وارن لكن وحن ما أنت كهلينا وملك استا. This is not just the UK. The UK ما كهلينا because I'm a teacher and هل كان يدقنها عيال كاني لكن وحن كهلينا ملك استا. هرجيس ما كان تقو. هرجيس أنا كو هرجيس كيمي. جبوت ما كيمي. حمر نوا كيمي. هاي. رأيك يقدر نواصل ده. أبا هي وفرم حمر ويدي فرم جبوتي. أي هو جبوتي بيكون ده هرجيس أنا نكو كده لاني. سو أنا ملك استا وان تجي. وأنا سو أركي. So safeguarding كان عاوة كهلينا وملك استا ولا. Because عيال كين حتى سوماليا هي سوماليلاند. Especially سوماليلاند. Because سومالي كم بنا نقول مع المحن لكن سوماليلاند بنبدنا قبطة. ولا لو عيال كوا حلقي يا سكول. هو يي أبا ما تودن بيش أو دنا. لعقت عيال كي سكول كودي. أي دون دوني يا مشي كينيين لكن إسكول كين تلا فريستي لما أرنين qualification كعمي إيشك بتشام عدبات كصوب بحذي أسم محل رضا معلن أدعيك وح برايس هي ماركيسا so there's a lot of محل رضا fake schools فرونت على إسكول شيء يا ما كذا أكتر like أفريقيا كله إنه جو حنو هاي سنة وإنه كتشانس بدلنا هاي المهني وحو إن هلك كهيستا education free Yeah. Or qualification anywhere at Duko Kagashakaisan Karo. Like in Divata, Africa, I'm a back home Katagan, Wahai Ubotan Tai, when he well it keeps a bad idea, Lakti Ukubrihin Leha, school Ilmaha. It's so old and again in Malikandiga qualification, Maista, Malikandiga, Malisha in Wahabarashidu Mata, also the Gata, having Ki Ilma Kalamaha Likaro. The main thing would in Ki Ule Ege or Hawaiian. لعكتي سكول كله بحلها ينتظر لسيلها لكن the problem إن جا هلكن قربها إن هاي صح إن جو everything free هاي سنة حتى أنا ما كفى إذا سنة إنه Chinese كا وين إيران أو هاي سنة عروت أو هالشيء عروت يعني ما كفى إذا سنة وارم بركا إن أتوقع صار نقرأ إن سكول هذا هلكن بسكول كذا واضح كده تو ما ترى إن كيس هذا دو مركزي أت قريب كان نقطةي أو أت مركزي أركتي أو عرور عروت كم إذا The case I know on Leshaqay, there was Midboha, Midhura, Imika intern last 4 years. This is my Sanat Kishanadwe, Imika. So the 4 years, one case I know Waha Gudniko Kusab Sana. Because Waha had in a year or so good day, or school Kachokte. In our program, can the Kaib Ayukay, FTM Ku, but that was the only case. Yeah, that was the only case. In the meantime, like in Imika, cases can occur. Is just the case as a safeguarding. Igu yimada. That's kiga. Man, it's the work that I go here. I'm by Igu Kena. Wahani wahana ka fikirna. Ilmahani unta mo unta subihi makala kena yu school ka. Ilmahani sidi sidi kisi weyan. Ilmahani buak todi. Because remember uniform be no hidden na UK, right? Sometimes BE weyan. BE the market malinti sports ka. So 4 days a week uniform ke ge hidden yeh. Lagi yaba half a day malinti. In a hidden BE. Wahalon ya school ko wahalor in wahalodra message parents ka. Britole wa BE. Ilmahagwa in wahan.
عيال كينيون ديارة هين باي بسكول كي مانيا أو أم بي إي بس دلين ها هاي. وين عضا ماركيسا yeah, because this is why I'm saying safeguarding وكاس حتى because if you're not prof المهاجي هدانو إيمانينين with the right equipment yeah. to school yeah. the school كم حوارنا يا جورج يا تشوغا why you're just come وين جورج تشوغا المها صدري بقول كوي ندي والدك هيستويان because انت بضن واحد موتى واحد شرس معها بوك communicate ku sameeyaan the school iyo guriga parents-ka sometimes waalidku maba eegayo inta badan fariintii school ku soo qoray ganagis dheegi waxay dirayaan ilmihii oo aan PE sidaninba muxuu ku ciyaaraya ilmihii PE marka exactly and PE qoray xitaa ma aha warqada la soo diray iskoolada haye oo message ka imika because imika everything technology been noqotay moqtay so halkii warqada ilmaha loo dhiibila imika way still way sameeyaan war ilmaha warqad waa loo soo dhiibiya laakin message baa lagu soo diraya dadkeena inaka mocha waa no school ka marka la yiraahdo ala ilmaha ga trip buu qabanaya brito waxa la geynaya london museum haye yeah but brico ma oranayaan already 2 weeks ago bay ku sheegeen ilmaha ga london museum buu qabanaya waxaan rabnaa inta kale waa laga bixinaya laakin adigu 10 pound bixi hadii xitaa 10 pound ku jirin warqada saxeex soo celi lama saxeexayo haye subaxii markii ciyaalkii kala dhani baxayaan ha yaa laga tagay ciyaalkeeni yeah because all these other ciyaal ka meesha jooga hooyoyikoodii aabayaashadu way soo saxeexeen family-goodii way soo saxeexeen warqadii xitaa dani lacag ku jireen kuweena marka hadhow marka la weydiiyo parent wani laawe ma arkin ma ba arkin baa lagu orniya so marka sideebay inoo rumaysanayaan dadkani because ma aha inaan dadkan ka dhigno like dad xayawaana way fahmayaan wax so waa inaan waxaanu leenahay marka ka fikiraa waxyaabo badan oo markaasi aanay dawladuhu idin kaga qaldanayn ba jira oo macnaheedu parents-ku ku qaldan yahay oo haddana halkaa iyagu aad isareyno iyagu waliba chance ku siinaya dhinaca social media afkaad ku dhufatay waxa tiri ilmihii markuu guriga taga game buu ciyaaraya waxaad arkaysaa ilmo shan jira oo guriga markaa tagto mobile site oo caawadan mobile ka ku foorara there's no safety wuxuu gali karaa social media gali kara any facebook any twitter any meel walba ayuu gali kara wuxuu gali kara meelaha laga amazon maartay wax lagu dalbado uu gali kara qof weyn waa ilmo yar soo kasoo dhig kara taleftigeeda ma ka haystaan enough like information ama education parent ku waa ilmahaagu wuxuu u baahan yahay markaad mobile ka u dhiibay sadaranayso waxaad qabanaysaa adigu markaa ba aminaay waxaan rabaa adiga inaan ku weydiiyo i know inaad waraysanayso but su'aashana ku weydiinaya anaka social media marka ku hadno internet safety big issue Absolutely. Not just somali community gena maha but the whole world any parent anybody ilma de oo haysta ilma yar way jiraan absolutely now abuse ko iyalkan grooming ka lagu sameeynaa ma aragtay london imika waxaanu ku haysanaa sexual exploitation where hablihi yar yar inta iskuul ka laga kaxeeyo laga iibiyo niman absolutely inimadeeni inta loo yimaado oo laga yimaado nimankii drug dealers from manchester inta ka yimaadaan ayaa inimadeena ay shaqo siiyaan because markii manchester inimadeenu tagaan booliisku wajigooda ma garanayaan because london bay ka yimaadeen markaysa so markii ku hadlayno social media iyo waxani is not just ilmahaagi telefoon buu haystaa ilmahaagi uu la hadlayaa absolutely who is this people malikasa telefoonka ugu jira ay la hadlayaan markuu ilmaha uu game ciyaarayo ee uu tagto qolka ku tirada kale cuntadii waa diyaar wallahi way fahmayaan baranka caawa la hadlayaa kulligii wadi wada fahmayseen ilmuhu wuxuu koonaya hooyo aabo give me one more minute what's that camera dad baranka inaad la hadasho u sharaxdo soomaa xiyaaba ay ku qaldan yihiin ha aan eego horta tan because melkastan eegayay ilmeenu markuu ina leeyahay hooyo aabo one more minute ban ciyaaraya ha yuu la hadlayaa ilmahaygo waa ayo qofkan telefoonka ugu jira dhinaca kale because it's a worldwide Absolutely. It's open wuu furan yahay it could be somebody Russia choga it could be somebody America choga it could be somebody Somali choga Somaliland no matter what ilmahaagu yuu la hadlayaa ta kale ii sheega marka wa isti maxal age limit ka ii sheeg in da'da loogu ogol yahay social media ciyaalkiina ma dogtihiin is weediye taas Waa inaa markaasi ilmahaaga marka telefoon siinaysa you have to in at controlsho you are the parent absolutely yeah waa inaa adigu controlsho oo aad markaasi aad siiso
limit oo qof ilmahaasi uu ku ciyaari karo game aad la socoto telefoonka uu ku hadlo ilmaha markuu yar yahay like 12-13 oo kale uu yahay mad uu tan yahay waa uu telefoon u diray uu kula hadlaya telefoonka you have to know as a parent yeah laakiin inaga Soomaali ahaan waxa aynu qeylina ama baraarugna markay wax waliba dhacaan kadib yeah ilmihi drug dealer buu sameeyay oo jail buu galay kadib dabadeedna aad baraarugaysaa waxyaabo aad u farabadan oo aan runtii programka caawa lagu soo koobi karin ayaa soo noqonaya marka in inagu oo inta programka socdo ka hadli doona haddana weega waxay ahayd weegii FGM-ka la dagaalanka gudniinka qaybna aad ka tahay maadaama tahay in human rights u dagaalama aad ka mid tahay marka FGM-ka sidiisaba inagu culture ahaan wuxuu ha wax soo jireen ah oo muddo runtii aad u farabadan soo jiray marka aad u eegto wadankeena haddana imika laga baraarugay marka asa hooda ahaan weekend maxaad oran lahayd kulli waxa socda waxyaabo badan baa socda maanta ba meeting baad ku jirtay FGM-ka ka hadlaya marka FGM-ka hadaad u sharaxdo dhibaatadiisa waalidka iyo dadku waxa u haystaan FGM-ku inuu mid kaliya yahay laakiin maaha uu kala baxbaxa haye wadahan to gudninka FGM waxaan u isticmaalnaa because England baynu deganahay UK so sharci baynu haysanaa so sharcigu waa female genital mutilation innaku gudnin markay ku hadanay English ku bedelno waa circumcision markaysa laakiin walaal gudninku yes it was maxal rada 6th of February ahad bay ahay 6th of February waa International FGM Tolerance Day One thing I'd rabayna la hadlo community geena marka hore waligaa yaa lahay aniga horta waan ku soo koray aniga 7 jir lay guday Hargeysa aniga walaashay markii lay guday aniga 12 jir markaan noqon dhig ugu istaagey haye igama soo bixin dhigo ilaa 12 ilaa 17 jir markaan dhaqtar baan ku jiray si ay just dhig ugu soo baxo caadadeedii because uu igu istaagtay markaysa xamar ba lay ku qalay haye jabuut ba lay ku qalay markii dhaqtaradii digi iga soo saari karin kase aan ku soo dhaweeyo Dimashi Cartons oo marka programkeena sponsor noo sameeyaa taashaan magaalada London gaar ahaan dhinaca bariga ee Waltham Stow iyo dhinaca waqooyiga Edmonton looga furay dukaan qaabilsan dhinaca adlaahiyada kala duwan oo ah dukaanka lagu magacaabo Dimirit Cartons oo isagu ah dukaan Turkiya waxa ay ahla daayadii kala duwana oo kala nooc oo kala heer oo kala midaba waxa loogu talagalay qolalka waaweyn qolalka yaryar iyo waliba qolalka caruurta dhamaan daayadooda xagga darashada iyo darbiga oo idil intaasii waxa dheer in shirkadda iyo dukaamada ugu talagaleen dadka in guryahooda ay cabirayaan si bilaash loogu keenayo isla markaana si lacag la'aan ah daahyada loogu xirayo qololka iyo daraashadaha iyo meel walbaba waxa intaasii dheer in daawadayaasha Universal TV ay si gaar ah u leeyihiin 30% marka ay tagaan dukaankaasi daahyada ee Turkiga yaan la moogaan wixii faafayna shaashada waxaan ku guda jirnaa waa programkeeni mawduuca maanta oo aanu ku soo qaadanay sabjigiyo amaba mawduucyo aad u xiiso badan xasaasi ah runtii loo baahnaa in laga hadlo istuudiyahana waxaa caawa nala joogta waa hooda maxamed cali oo iyadu dhinac walba idinka sharixi doonta waxyaabo runtii fara badan oo waajib ku ah waalidkana markaasi idinku canaananaysa amaba idin sheegi doonta si markaasi hadhow toole aanu shalay u dhicin laakiin dee hore loo yiri wax intaanad falin ka fiirsa Soomaaha intii aanay kugu dhicin waa inaad ka hortagtaa asa waalid ahaan inagu halka ka sii wadi doona runtii mar kalena ay idiin sharixi doonto oo aanan caawa hal program aanan ku soo koobi karin haddana waxaan jecelaynaa inaan waqti siino waa gudniinka oo isagu adduunka u dabaaldegay weekan oo ahaa 6 bisha sandeydii in laga hadlayay gudniinka dhibaato runtii aad u weynina Soomaali ahaan ay muddo aad u fara badan ay soo socotay de assassination ahaana inta badan aynaan ka hadlin ba aynaan jecelaynba in aynu ka hadalo haddaan dib ugu soo noqono in hoodo programka bilowgiisi waxaad afka ku dhufatay in case inaad adigu qayb ka ahayd gudniinka ah iskuulkaaga oo aad macallimada ka tahay uu ka dhacay inoo bilow sidoo u dhacay case-kaasi so case-kan waa la yeeray because iskuulka waa la shaqeynayaa wax badan dhowr sanadood baan la joogay so
already staff ku wa training based semester because we ogihiin wax la sameeyay because anigu waxaan ka dagaalamaa marka hore markiin ku hadlayno gudniinka ma rabo in aaniga la eego like Somali ahaan oo la yiraahdo allahooda waa Soomaalida haday hab la leedahay way gudaysa ma doonayaa anigu sida because wa in aan marka hore la eego man caawinaya gudniinka miyaan doonayaa in gudniinku ilmahayga ku dhaco the problem is sometimes they look at you that way yeah. yes so you have to kind of stand up your grounds yeah. your grounds yeah. and just said hey ask me the question ila yeah. hadal yeah. because everything wa su'ali your jawab so maha yeah. so inantin yar waxay ahayd unfortunately inantin halka kuma dhalan haye laakin waxay timid meeshii laba jir iyadoo ah okay laba jir iyadoo ah la soo guday so by the time anigu arkay shan jir bay ahayd haye so inantin urine infection ba ku dhici jiray because markay school ka fadhido ma arkaysa because sometimes ma iyadoo laba jir kaliya ara fircooniga lagu soo sameeyo wadanka lagu celiyo baa laga keenay ha haye dakale ana ku sheegay imika because I remember anigu intaan xitaa Europe imanin habluhu markay soo baxayeen wala soo gudi jiray reerku markay fahm fiisaha helaan amba America qabaneysan but UK the first thing la sameen jiray waa habli hal gudo sharciyi fiisi baan helnaaye wala gudaya so which we dhici jirtay because inaku Soomaali dhaqankeenu waxa ahayd markii hore habla waxa la gudi jiray lix jeer toddoba jeer sidii by the time it did jirtay wala gudaya anyway hargeysaanigu waan uga iskuulka markaa tagi jiray hadaan sidii jeer hadaan galo khasa waa ina lugu markay weena tabuuba tibay galaysa dhibaatay noqon sa samaha so saas is main train so I just sorry team I just like forgot what I was saying in maani case ki yarta ha so yati waxa ku dhici jiray urinary infection thank you so sports kama garanay samaha ku hadlay markii hore ka hadlaynay BE da you know iyo ku barkay BE sports samayn lookay faristan right so in anti yiri markii fadhido lookay fadhi karto way xaqaysa right so dan waxa la waxba ka seenan mahan so dhaqtarka lagayay dhaqtarka lagayay ma taqaana because ma jirin dhaqtarka ciyaalada yar yar because ilma yaro the host cunaysto oo infection iyo waxa ku jira ma jiro moogtahay waxa lagayay halkii clinic gynecology in anti yar because when muki gynecology because it's bad kid lo meeyay dhin miya wa lo yeeday but this time still qofna ma ogeyn in aan tii lagu day but in aan tii just waxaan u sanaysaa because malikasti school ki cuncunki ba ku dhacay ta kale kaadadi ba gubaysa ta kale anybody ta hooyadeed iyo guriga ma ogeyn miya ilmahan dhibaatada si haysto ya walaalo hooyadu guriga ilmaheed markuu la joogo iyadu may ka fiirsan miya ilmahan inay dhaqtar geeyso no wait that but hadii inaka ino noqotay because we know aragna how many of us ba garanaya ilmas iyo hablay roo sidaasa anaba garanay my best friend Djibouti saasay hayd may hooyadeed aanu ma fakarin hooyadeed inay dhaqtar ka geeyso ilmahan xanuun haya may ka fakarin haye whatever the reason walaalo ka may fakarin but school ki ba pick up gareeyay so inanti dhigana college ba lageeyay loo diray exam markii laga qaaday inanti waxa lagu guday key fircooniga oo la xirxiray tii markii reerkii baa loo yeeray oo la weydiiyo lidimad ogtihiin the one thing caawiyo iyaka you know because sometimes walaalo aanu ma jecli hooyo aabiyo ciyaalkoodiina laga kaxeeyo education ma ka hor waa in isku sheegno waxa qaladkii wax la sameynayo moogtahay so hooyadani waxba may ogeyn iyo aabahani waxba may ogeyn laakiin darunta sheegay waxa ay raadnaa anaku waa tradition kaygi u ahaa markaan soo baxayni waa inaanu sameyno macni wixii sharciyada wadankan u dadsanana warkamaanan hayne ayay ku baxsaday warkama hayno anaku dhaqankaygu saas u ahaa hablahaygu waa inaanu gudno taasi anaku wana ogeyn waan Yurub aanu imanayne waan ogeyn inaanu Yurub lagu gudino waan soo gudnay so marka reerka waxba kuma dhicin laakiin alxamdulillaah dawlaalay intii dhaqtar baa la geeyay inantii rid waa la furay gynecology bay haysataa because markii gudniinka si lagu xirxiro hadii aan la furin ha infection kuma tagayo markiisa laakiin waxa jira in aruur badan oo Yurub ku dhalatay oo inta diyaaradda la saaro wadankii lagu soo gudi jiray waxyaabaha home office ku ay ka soo saareen sharciyada aadka u faraha badan leh 17 jir baan bartay 3 baan arkay 17 jir oo London laga kaxeeyo la soo guday dhaqtarkayga yimi asanaas oo markii ii imanayay waxay imanayaan urinary infection ta kale waxa rabay inaan ogaado mid baan horta idii sheegay maanta aan kumarada eego gudniinka laga hadlayo maalin kasta waxaan ka fakarnaa dhaqan wax ma idii sheega ilaahay wuxuu inagu yiri jidkaaga sidaan u sameeyaa habadelin so marka inaka sharciya ina siiyay inaanu ciyaalkan iyo dumarkan aanu googoyno jidkoodu ilaahay u siiyay because ilaahay haduu farta ku sameeyay da kuma oran gooy hadu saga ku sameey kuma oran go inagu markaa waa inuu ka fakareyno horta why why anigu taasan is weydiinaya why
aan ka hadlo dhinaca dhaqtarka quickly. Dhaqtarka dumarkeenii Soomaalidi dhaqtarka ee London bay ka buuxaan, kelyahoodu way fadhiisteen. Because urine infection ay ku dhacaysay ilaa maalintii la soo guday, ilaa maanta iyadoo 7 jir la soo guday, iyadoo imika 40 years old, kelyahoodu way fadhiisteen. So Yesu geysa qof kale inuu kelyo siiyo. And let me tell you something as a nurse, and you can explain this in Somali because I'm going to say it in English. The worst disease you can ever have as a human being is a kidney disease and waiting for dialysis. Absolutely. وحنوك وحن كوغودا و كلي حنون ادب و سوغي مروال بين إن كلي هالو نضيفي و دالاسس لوغو سميو و رونتي و وحاد لوغو همado امك انكستو او هودي لبراري و موتو و دد ادو فرابادني ان اي كمسو هر شيستين هدنا استيل و هاي نكو براروشينا انترديمان ان اني سمينين ها او مركاسي كالاساران دكنكا iyo dad muslimiin oo nahay labadaas iska keen qaltanay inaan labada kala saarno een runtii aad baan kaaga mahadcelinayaa barnaamij runtii aad u xiiso badan ugu dambeyn dhinac marka aad eegto safeguarding children iyo marka aad eegto in FGM ka labadaba adigu in ase professional ahaan maxaad oran lahayd waalidka ugu dambeyntii adoo kamarada aan ku siinay eegaya maxaad kula talin lahayd baaridka dina arurta iyo dina gudninka labadaba hadalkii ugu dambeeyay. Okay. Gudninku safeguarding ku isku jiraan. So ilmahaagu haduu internet safety u baahan yahay, haduu you know physical safety and dharkeeda iskuulka everything gudninka. One thing aan idinku oranayaa maanta waxa weeyaan ilmahaagu markuu iskuulka ka yimaado maalin kasta la fariiso. You know markaad guriga qabato, telefoonka shido, aad yakana u dhiibto computerka tiraahdo waxaan sameynay waan ogahay. qof kasta wax kasta waan sameynaa waa inaan cunto la kariyo waa inaan wax kasta loo sameeyo laakiin maalin kasta at least make 10 minutes or 20 minutes ilmahaaga inaad la fadhiisato ood weydiiso maanta sidee buu ahaa iskuulku maanta maxaa habi ka ahaa is there anything sad kaa dhigay maanta give me 5 things that make you happy today and give me 5 things make you sad weydii because walaalo hadalkaasi waqtiga aan la siinayo walaalo waan u baahanahay an waalidiinta caawa idaawanaysa ka fikira adigu markaad ilmo ahayd markaad su'aal doonaysay sidii lagu la hadli jiray sometimes marka lagu wanaayo ma kula hadlayo iska fariisay ilmo yar baa tahay isla su'aasha waad u baahantay laakiin imika ciyaalkeena kuma oranayo because internetkay qabanayaan if you don't give them the answer internetkay qabanayaan so please waxaan idinkaga tagayaa inkastoo idin soo noqonayno insha Allah maanta please sit down make time for iyalkaaga make time even hada isninta iyo jimcaha iskuulka la qabanayo sabtido kale tv ga baqti radio ga baqti adigu telefoonkaaga meel gali la fadhiiso u sheeg iyalkaaga sidaad u kortay halkeed iskuul qabatay halkeed baad iskuulka qaban jirtay uniform kee baad xidhnayd ayayda sidee bay u kortay we need tala ayayyo storytelling absolutely we no miscarriage tie so in order for us to come back safeguarding and protect our children their body belongs to them their privacy is their part of private is private nobody qofna ma haynu taabto qofna ma haynu eego waa ka fikirataas aad baad u mahadsantahay waa tala wanaagsan runtii waxyaabo runtii aad u xiiso badan ayay aawa ahoodo idin sharaxday oo loo baahnaa waalidka in loo sheego amaba ay ogaadaan intaan ilmahooda wax ku dhicin amaba aanay gaala ka qaadanin waayo intaad chance-ka adigu siiso ma aha inaad hadhow ka hadasho marka la soo hubinaad aawa aad waxyaabo badan aad ka faahideen barnaamijkeena iyada oo barnaamijyo dambe aan isugu soo noqon doono anhooda idin horkeeni doono waxyaabaha idin ka dhiman waxyaabaha isbedelay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay hoodo kaaga mahadcelinayaa barogaraamka intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa sidaa iyo soo noqo dambe oo xiiso leh habeen wanaagsan.